Somaliland waxaa maanta si rasmi ah u soo gaadhay tallaalka xanuunka COVID-19 iyadoo diyaaraddii sideed tallaalku ay maanta soo caga dhigatay garoonka diyuuradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaana munaasabad loo sameeyay soo dhaweynta tallaalkani oo toos uga yimid waddanka Kenya goobjoog ka ahaa wasiirka horumarinta caafimaadka wasiirka diinta iyo awqaafta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka saraakiil ka socotay hay'adaha WHO UNICEF iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan guddida COVID-19 ee Somaliland waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye kaasi oo ku dheeraaday muhiimadda tallaalkani u leeyahay shacabka Somaliland iyo sida Somaliland ay baahida ugu qabtay in tallaalkani soo gaadho maanta ina soo gaadhay waa tallaalkii ay sugaysay Jamhuuriyadda Somaliland tallaalkaas oo ka yimi Nairobi waxa uu tallaalkaasi si toos ah uga yimid magaalada Nairobi waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toos ah uga yimid magaalada Nairobi waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaalkani waxa uu yahay tallaalkani waa aalad lagaga hortagayo xanuunkan coronavirus-ka waxa uu leeyahay ka hortagga waxa ka mid ah tallaalka marka dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo lagu qaadanayo tallaalkan qorshaha dhammaystiran waxaanu la wadaagi doonaa dadka waxaanu tababari doonaa shaqaalaha kadibna waxa la bilaabi doonaa sidii loo qaadan lahaa tallaalkan waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha marba kategoriga ama cidda loo assign gareeyo ama loo garto inay qaato tallaalkaas inay si fiican oo dhammaystiran oo wax ku ool u qaataan tallaalku sidiisaba horena waynu isticmaali jirnay dibna waa loo isticmaali doonaa tallaalku waa wax waxtar u leh qofka oo uu lagaga hortago xanuunada qaarkood oo aan wax dhibaato ah lahayn marka waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha inay si dhow ay u qaataan geesooda iyaguna waxa goobtaasi ka hadlay safiirka UK iyo saraakiil ka socotay hay'adaha WHO iyo UNICEF kuwaasi oo qayb ka ahaa sidii tallaalkani u soo gaadhi lahaa Somaliland waxaanay ka warrameen muhiimadda tallaalkani u leeyahay shacabka Somaliland ugu dambeyntii waxa iyaguna goobta ka hadlay wasiirada diinta iyo awqaafta iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland kuwaasi oo u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii tallaalkani u soo gaadhi lahaa Somaliland tallaalkan la abruuf gareeyay waa tallaal la soo hubiyay waa tallaal runtii ku habboon dadka inay ka hortagaan xanuunkan ilaahayna subxaanahu wa ta'aala quraankiisa wuxuu nagu yidhi wakhuduu xidrakum digtoonadiina qaata oo isbadbaadiya nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuu inala taliyay in badan buu inala taliyay isdaweeye buu yidhi wuxuu yidhi ma jiro xanuun adduunka yimaada ilaa dawgu leeyahay Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa waxa kaloo mahad celinaa cid walba oo talo iyo tamar iyo ku darsatay sidii Somaliland ay sida wadamada kale adduunka u heli lahayd qaybta ay ka heshay muxuu ahaa galka adduunka ugu tala galay wadamada dhaqaalahooda hooseeyo inay helaan tallaalkan inta waxay raacda halkan waxa maanta aanu kula wareegaynaa waa tallaal loogu tala galay 65,000 oo qof oo wasaaradda caafimaadku ay bil ka hor bilowday qorshaha cidii la siin lahaa oo lagu horeysiinayo shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku jira safka hore ka la dagaalanka xanuunkan oo ay ku jiraan macallimiinta oo ay ku jiraan shaqaalaha kale ka howlgala goobaha ilaha dhaqaalaha dalka soo gala sida madaarada iyo goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo iyo dhammaan cid walba oo qarankan u adeegta oo waxa weeyaan muhiim u ah in la ilaaliyo labo waxa qaybtan waa qaybtii koobaad waxaan filaynaa in maanta u bilaabantay uu socdo qorshuhuna wuxuu yahay in ilaa 20% dadka la tallaalo iyadoo aynu ka helayno mucaawinada COVAX aynu ka helayno qaran ahaan halkaa kumaanu istaagin waxaanu sidoo kale aanu bilownay wada hadal iyo codsiyo u qornay wadamada aynu saaxiibada nahay ee kale oo aanu doonayno in qof walba oo reer Somaliland uu helo tallaalkaasi wasaaraddu waxay diyaarisay halkii tallaalka lagu haynayay wasaaradda waxa uu diyaaraa in qof walba oo goobta uu joogo uu tallaalka ugu tagi doono gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka lagu horeysiinayo iyo qaybaha kale bulshada hore sidii loo sheegay xanuun waxa lagu dagaalamay ugu dambeeya waa tallaal iyo ka hortag maanta waxaynu haynaa waa talada dadka waxa laga rabaa laba shay kow in hadba cidii ay soo gaadho kalkeedu inay u diyaar garowdo iyo labo dadku inay laptop furaan oo sababtoo ah tallaalkan waa tallaal la hubiyay oo dawladihii waaweynaa Ingiriisku ka mid ka ahaa oo isticmaalayo wadamada nimanka jaarka oo dhan Djibouti shalay dalkiisa madaxweynihii Jamhuuriyadda Djibouti iyo marwadiisu ay istalaaleen Ethiopia waa la mid Kenya marka taa lafteedu waxay noo tilmaamaysaa inaynu qayb ka nahay
muxuu ahaa dee mujtamaca adduunka ee isna doonaya in muwaadiniintooda la ilaaliyo. Horaantii sanadkan aynu ku jirnay 2021 ayaa dunida si rasmi ah uga bilaabmay tallaalka xanuunka COVID-19 iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee tallaalkani uu soo gaadhay Somaliland. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka ku qoro IBS Mobile Banking. kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. haddaba ka isticmaal taleefankaaga adeegyada IBS Bank. mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac.